kulanti wanaagsan halkana Wagraa TV qodobada warkana waxa ugu waaweyn Abi Ahmed oo qor dhiibtay madaxweyne Erdogan una gudbiyay inuu diyaar u yahay burburinta MOU ga la galay Soomaaliland si loola kulansiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga oo arintaas kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya xukuumadda Muuse Bixi xisbiyada mucaaradka oo kala shakiyay dhanba dhanka kala uu ku eedeeyay inaysan daacadka ahayn ixtiraaf ay heshay Soomaaliland iyo madaxweynaha maamulkaas oo si adag ugu hanjabay hoggaanka mucaaradka filla Soomaaliya oo banaanka keentay sir culus oo ku aadan deegaanada Itoobiya ay ku qarinaysay muddada hubkii sida sharci darrada ah lagu soo geliyay gobolka Galgaduud ee Cabudwaaq lagu boobay iyo liiska xubnaha hubkaas loo waday oo la helay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo ceebeen kala kulmay fadeexadii uu ka faafiyay awoodda ciidamada dowladda iyo eedu u jeeday madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ee ahayd burburinta ciidamada dalka iyo dowladda Soomaaliya oo u bandhigtay dowladda Sacuudiga inay maal gashatay qeyraadka badda dalkeena qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii booweynaha hadii laga helo marka leh kulanti wanaagsan qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsanayeen idin soo gudbin doonaa hasee shugoreen daawada waxaan ku xasuusinayaa in hadii lagu joogo waqtiga salaada soo gudato waajibaadka leh dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka aynu ku bilowne Ra'iisul Wasaaraha dawladda Itoobiya Abiy Ahmed ayaa ugu dambeyntii qor dhiibtay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ka dalbaday inuu la kulansiyo madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud bisha September ee soo aadan amaba ka hor sida ay ku suurto gasho isagoo dhanka kala miiska saaray in uu diyaar u yahay fulinta xujada adag ee dawladda federaalka Soomaaliya ku aadan in si loo wada hadlo oo loo xaliyo xiisadda labada dal u dhaxaysa Itoobiya markii hore ay ka laabtay MOU ay la gashay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi warbaahinta gudaha dalka Turkiga ayaa daabacaysa in Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed oo qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga arintan si cad uga dalbaday uguna bandhigay in Itoobiya diyaar u tahay ugu dambeyn inay soo gabangabeyso xiisadda xilligan kala dhaxaysa filla Soomaaliya oo ay dhibaato badan oo diblomaasiyadeed ka dhaxashay sidoo kalena ku sii xumaysay xaajada maamulka Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ee dagaalada iyo colaadaha baahsan gudaha dalkiisa ay ka socdaan madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa dhankiisa kulankaas wada hadalka ah ee qadka taleefanka kadib waxa uu la soo xiriiray madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo ka wada hadlay arrimo ku aadan xiisadda Itoobiya iyo sidoo kale iskaashiga labada dal Erdogan ayaa miiska u saaray madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud in Itoobiya xiisadda dhameynteeda diyaar ay ka tahay iyadoo dhanka kale filla Soomaaliya madaxweynahooda wuxuu xujaa uusan ku xirin in ay kulmaan Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed marka laga soo tago inuu burburiyo heshiiska MOU ga ah oo la galay Muuse Bixi madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku celiyay in Soomaaliya kaliya hadii xujadaas ay fulisay Itoobiya diyaar u tahay xalinta wax kasta oo ka soo haray xitaa dadka laga kireeyay oo gashay dawladda federaalka Soomaaliya Itoobiya si ay sheeysan marnaba aqbali doonin inta ka kamid biyaha Soomaaliya ay goosato Addis Ababa qoraal kooban oo idaabacday dawladda federaalka Soomaaliya oo lagu muujiyay wada hadalka ayaa lagu yiri madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada hadal taleefanka ah la yeeshay dhigiisa Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Recep Tayyip Erdogan labada madaxweyne ayaa ku wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhaxaya labada dal ee walaalaha ah gaar ahaan dhinacyada tamarta iyo difaaca madaxweyne Erdogan ayaa xaqiijiyay in Turkigu uu sii wadi doono taageerada uu fidiyo Soomaaliya isagoo adkeeyay muhiimadda Turkigu u siinayo madaxbanaanida gobolnimada iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo taageerada howlgalada ciidamada qalabka sida ee dabar jarida argagixisada ayaa lagu yiri qoraalka filo Soomaaliya ay baahisay si kastaba wada hadalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ee labada wajiga lahaa waxay ku soo aadayaan xilli dhawaan baarlamaanka dalka Turkiga qalinka ay ku duugan mooshin uu gudbiyay madaxweynaha dawladda Turkiga kaasi oo ciidamadiisa badda ugu soo diray gudaha Soomaaliya si ay u fuliyaan heshiiska difaaca ee bisha Febraayo ee sanadan ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga sidoo kale waxa uu iimaanayaa wada hadalkan iyada oo dhawaan kulamo ay marti gelisay Ankara ay isku tagen mas'uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya ka kala socda inkastoo si fool ka fool aysan isku arkin haddana Ankara ayaa u kala dab qaaday labada dhinac waxaase arintu ay ka socon weysay dhinaca Itoobiya oo hadda u muuqatay inay ku calaacalayso in kulamada September aysan ka fashilmin oo aysan ku guuldareysan qabsoomidooda dowladda Turkiga Soomaaliya waxa kulankaas miiska ay saartay xujada hore u wadatay ahayd in dowladda Itoobiya ay ka laabato heshiiska gardarada ee la gashay madaxweynaha Soomaaliland
haddii doonayso kulamada inay noqdaan kuwa fool ka fool ah oo si dhab ah looga wada xaajooday xiisada labada dowladood u dhaxaysa Itoobiya cadaadisada sii kordhaya ee kaga imaanaya dhinaca dibadda qaramada midoobay midowga Yurub iyo ururada kale ee caalamiga ah ayaa ku qasbaya inay soo afjarto xiisada kala dhaxaysa Soomaaliya sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ka gudbisay Abiy Axmed dacwado caalami ah oo qaarkood maxkamadda dambiyada dagaalka loo gudbiyay waxaana taasi xaalad adag ay gelisay Abiy Axmed iyo rajadiisa dib u soo laabashada hoggaamineed ee Itoobiya iyadoo sidoo kale toosh ku ifisay qalalaasaha sii kordhaya ee gudaha Itoobiya ka socda iyo xasuuqa ciidamadiisu ay u geysanayaan shacabka Itoobiyaanka waxaana qaramada midoobay iyo maxkamadda dambiyada dagaalkuba ay hore ugu dhawaaqeen in Abiy Axmed loo maxkamadeyn doono xasuuqa Itoobiyaanku u geystay si goona gobolka Tigreega xasuuqii uga dhacay ee dadka badan lagu laayay qaybii hore ee warka Gratif ayaa daawanaysan kala shaki xoogan ayaa soo kala dhex galay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga kulmiye ee talada iyo uu hoggaamiye Muuse Biixi iyadoo dhanka kale u jeeday eed culus oo ku aadan inaysan daacadka ahayn aqoonsi Soomaaliland ay caalamka ka hesho waxaa dhinacyadu si adag isugu waareen inay dhanka kale ka xagal daacinayaan sidii Soomaaliland aqoonsi u heli lahayd ayan uga bixi lahayd ixtiraaf raadinta iyo sidoo kale dadaalka dheer ay ugu jirto muddo 30 sano ka badan inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale xisbiga kulmiye ee uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi xubna u hadlay waxay ku eedeeyeen xisbiga wadane Cabdiraxmaan Ciro inuu marar badan fashiliyay qorshaha Soomaaliland aqoonsi ay ku heli lahayd haddana uu taagan yahay fashilinta qorshayaasha ugu dambeeyay ee xukuumadu ay isku dayday ujeedada ugu weyn ay u leeyahay ay tahay in marnaba Soomaaliland hore aysan u dhaqaaqin sidoo kale waxay ku eedeeyeen in xisbiga kulmiye xubnihiisu marnaba aysan difaacin Soomaaliland oo aysan ku taageerin arrimaha qadiyadda ee ugu dambeysay heshiiska ay la galeen ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ee dhigayaan 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya la siiyo xukuumadda Addis Ababa dhanka kale xubnaha ka tirsan mucaaradka gaar ahaan xisbiga wadan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in tallaabooyinka Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay qaadeen iyagu ay fashilan u yihiin qorshaha aqoonsi Soomaaliland ay uga heli lahayd dunida isla markaana ay iyagu qar ka tuureen shacabka iyo xukuumadda intaba waxaa carabka ay ku dhufteen in tallaabooyinka Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay qaadayaan u muuqdaan oo kaliya kuwa ay ku raasanayaan sidii ay ku sii joogi lahaayeen hoggaaminta Soomaaliland doorashooyinka ay dib ugu dhigi lahaayeen sidoo kalena ay ku burburin lahaayeen maamulkaas ee aysan baraaro iyo horumar midkoodna la doonaynin sidoo kalena ay gelinayaan fashil kasta oo siyaasadeed oo u muujin kara dunida in Soomaaliland ay tahay mid aan isku filnaansho gaarin caalamkuna uu sas badan ka qaado in lagu aamini karo aqoonsi dhammaystiran inay hesho waxaa tusaale u soo qaateen heshiiska uu la galay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo ay tilmaameen inuu ahaa mid qar iska tuurnimo ah haddana Itoobiya dhankeeda ay ka carareyso oo ay raadinayso wada ay uga baxdo iska daa ictiraaf iyo aqoonsi Soomaaliland ay ka dhaxashay sidoo kale waxay sheegeen in arrimaha doorashooyinka dib u dhac ku yimid iyo qorshayaasha Muuse Biixi oo ku weeraray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool intuba ay fashilin u yihiin qorshaha ictiraaf raadinta Soomaaliland lana doonayo inuu ku sii ahaato maamul xubno kooban ay iska maamushaan dhanka kale waxay ku dhawaaqeen inay ka dagaalami doonaan dib u dhac kale oo ku yimaada arrimaha doorashooyinka iyagoo sheegay inaysan dhag u dhigi doonin hadallada dhaleecaynta iyo ceebaynta ah ee ka imaanaya dhinaca xisbiga kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi uu hoggaamiyo dhanka kale xisbiga madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku dhawaaqay in aysan jirin wax tilaabo ah oo ay qaadi karaan xubnaha mucaaradka ee ku hanjabaya in haddii doorashooyin ay waqtigooda ku qabsoomi waayaan Soomaaliland ay burburi doonto oo dagaal ay qaadi doonaan waxaana arrintan u muuqatay mid hanjabaada oo Muuse Biixi iyo xubnaha ku dhowdhow ay ugu goodinayaan xubnaha mucaaradka oo dhankooda abaabul ciidan wada si cadna ugu dhawaaqay inay ka hortagi doonaan qorshe muddo kororsi iyo dib u dhac doorasho oo mar kale ku yimaada doorashooyinka Soomaaliland ee la muddeeyay inay qabsoomaan 13 bisha Noofembar ee sanadan aynu ku guda jirnay 2024 qaybii dhexe warka Gratif ayaa daawanaysan filo Soomaaliya ayaa sir culus waxa ay ka faafisay hubka sharci darrada ah ee dhinaca dalka Itoobiya laga soo geliyay gobolka Galgaduud ee dhaca dowlad goboleedka Galmudug kaasoo lagu boobay magaalada Cabud Waaqe ee gobolka Galgaduud dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in hubka sharci darrada ah ee dhawaan ka yimid dhinaca dalka Itoobiya dowladda ayaa shaacisay in hubkaas muddo lagu qarinayay
deegaanada ah dhinaca dalka Itoobiya si dhumaalays loogu soo gudbiyo oo loogu gacan geliyo shakhsiyaadka loo waday. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo hortageeyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa su'aal laga weydiiyay hubka isagoo sheegay in dad ganacsata ah ay halkaasii ku hayeen muddo. Hubka ayaa maalmo lagu hayay deegaanada dhinaca dalka Itoobiya iyadoo markii dambe ganacsatadii gacanta ku hayay ay u soo gudbiyeen gudaha Soomaaliya sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in hubkaasi uu u gacan galay reer Cabud Waaq ayna dawladdu u dirtay halkaasi wasiirka amniga si wax looga weydiiyo arintaasi si hoos loogu dhigo walaaca ka dhashay hubkaas gacanta u galay dadka shacabka. Dhanka kale wasiir Cali Xoosh ayaa ka jawaabay su'aalo laga weydiiyay dagaal beeladyada doorashada dadweynaha aqoonsiga muwaadinka iyo kuwo kale oo quseeya howlaha wasaaraddiisa ay xil saaran tahay. Waxa uu sheegay in ay door muuqda ka qaadatay wasaaraddiisu sidii loo kala dhexgeli lahaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya qaybo badan oo ka mid ah dalka, dadaalna dowladdu ay ku bixinayso sidii colaad beeladyada loo soo afjari lahaa. Si kastaba, hubka u gacan galay bulshada ku nool magaalada Cabud Waaq iyo deegaanada hoostaga ayaa wuxuu yahay mid khatar weyn ku ah dalka. Waxaa hubkaasi la sheegay in loo kala qaybiyey deegaano badan, sidoo kalena waxaa lagu kala iibinayaa suuqyada gobolka Galgaduud oo qiimo yar lagu kala siisanayo hubkii lagu furtay dulaadka magaalada Cabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Guddiga iyo xubnaha ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda wax jawaab lagama hayo waxooga oo dhaafsiisan in hubkaas sharci darro u ahaa ganacsato loo wada ka ganacsado hubka dalkana lagu soo geliyay ogaansha la'aanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka galmudug oo ka soo baxayna ma jiraan. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa dhankooda arintan dood adag ka yeeshay, waxaana mudanayaashu ay soo jeediyeen in shakhsiyaadka ganacsatada ahaa ee loo waday hubkaas ee liiskooda lahayo maxkamada la soo taago si loogula xisaabtamo hubka sharci darrada ah ee dalka ay soo geliyeen iyo khatarta weyn ee waddanka ula bareereen. Gratif ayaa daawanaysan. Sheikh Sharif Sheikh Axmed madaxweyne hore ee dalka ayaa ceebeen weyn wuxuu kala kulmay dhaleecaynta uu ka faafiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ahayd inaysan jirin hal guuto oo ka tirsan ciidamada qaranka kuwaas oo iska difaaci kara amaba dagaal la geli kara kooxda Al-Shabaab. Sheikh Sharif Sheikh Axmed oo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo dowladdiisa weerar culus ku qaadayay ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya inuu burburiyey ciidamada isagoo u gafay ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab kuna dhawaaqay inaysan jirin hal guuto oo ciidamada qaranka oo dagaal xilligan uga libin keeni karta kooxda Al-Shabaab. Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya qaar ka tirsan oo muxaafid ah dowladda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa arintan si weyn ugu weeraray Sheikh Sharif Sheikh Axmed, waxaana ay sheegeen in ciidamada boqolka xubnood ee ka tirsan Al-Shabaab halka maalin ku laayay deegaanada ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland la weydiiyo Sheikh Sharif guutada ay ka tirsan yihiin iyo haddii dowlad shisheeye ay dalka keentay si howlgal ay u fuliyaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo si weyn ugu weeraray arintan Sheikh Sharif Sheikh Axmed ayaa sheegay in hadalkiisu dhiirigelin u yahay kooxaha argagixisada ah, sidoo kalena gaf uu ku yahay wiilka Soomaaliyeed ee u dhimanaya in uu dalkiisa iyo dadkiisa difaaco, kaliyana uu mudan yahay dhiirigelin. Sidoo kale Odowaa wuxuu sheegay in ciidamada dalka sida dowladdu dib u kabasho iyo dhismo ugu socdo, iyagana si la mid ah ugu socda dhisme iyo dib u kabis, haddana ay ka wanaagsan yihiin halkii hore loo joogay. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in ay tababar u soo xirtay ilaa iyo 17,000 oo askari, kuwaasi oo hub casri ah loo qaybiyey lana howlgeli doona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Arrimahaasi oo dhan waxay muujinayaan marka la eego dhinaca ciidamada in dowladdu dadaal xoogan ay gelisay, maadaama tirada ciidamada loo kordhinayo laba sababood dartood: mid waa dagaalka dalku ku jiro, tan labaadna waxay tahay in Soomaaliya 30 December 2024 laga rabo ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo la wareegi kara amniga guud ee dalka. Haddana dowladdu waxay qorsheynaysaa in 17,000 ee askari ee wasaaradda gaashaandhigu ay shaacisay marka laga reebo ugu yaraan 10,000 oo askari, tababar uu u soo xirmay inta la gaarin 30 December. Saraakiisha iyo askartan hadda waxaa tababare ugu maqan yihiin wadamo ay ka mid yihiin Turkiga, Masar iyo sidoo kale qaybo kale oo caalamka ah oo lagu soo tababarayo saraakiil khibrad u leh hoggaaminta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
sidoo kale dawladdu waxa awood badan ay saareysaa tababarida ciidamada badda iyo kuwa cirka oo ay u xil saaran tahay dawladda Turkiga oo heshiis difaac oo 10 sano ah kula jirta hadda dawladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba dhaleecaynta ka timid Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa hadalhayn badan abuurtay, waxaana falcelin uu kala kulmay bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kuwaas oo uga soo horjeestay qorshaha uu ku dhaleeceeyay ciidamada ee uu ku sheegay inaysan jirin guuto uba wax dhigi karto kooxda Al-Shabaab iyadoo ay taagan tahay dhacdadii Jubbaland 100 xubnood looga dilay kooxda Al-Shabaab halka maalin laguna jibiyay 3 weerar oo ay soo qaadeen. Ugu dambeyntiina dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu bandhigtay dawladda Sacuudiga in ay maal gashato qayraadka badda ee dalkeena si dhankeeda uga faa'iideysato shacabka Soomaaliyeedna ay faa'iido uga helaan. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Xasan Aadan oo booqasho shaqo rasmi ah ku jooga magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga ayaa shir la yeeshay dhigiisa dawladda boqortooyada Sacuudiga. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan, iskaashiga dhinaca horumarinta kalluumeysiga ah, iyo in dawladda Sacuudiga ay maalgashi wax ku ool ah ku sameysato kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kalluumeysiga. Waxaan hoosta ka wada xariiqnay muhiimadda ay leedahay iskaashiga labada dowladood iyo maalgashi ay ganacsatada Sacuudigu ku sameeyaan kalluumeysiga gudaha, aniga oo la wadaagay fursadaha dahan ee ka jira maalgashiga kalluumeysiga dalka, ayuu yiri wasiirka kalluumeysiga Soomaaliya. Wasiirka ayaa intaas ku soo daray inuu jiro dadaal gaar ah oo uu ku bixinayo in dalku uu helo maalgashi caalami ah kaasi oo wax ka tari kara kordhinta dakhliga iyo wax soo saarka gudaha, horseedna u noqon kara in dalku uu gaaro isku filnaansho dhinaca dhaqaalaha ah. Si kastaba, dawladda federaalka Soomaaliya ayaa caalamka waxay u bandhigaysaa in wadanka ay maal gashtaan, waxaana iibinaysaa fursadaha dahan ee kheyraadka dalkeena ee weli aan laga faa'iideysan, sida kheyraadka ku jira badda, kalluumeysiga, iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka ah, shidaalka, iyo weliba macdanta dalkeena oo ilaa iyo hadda aysan jirin cid soo saartay. Dowlado badan oo caalamka ayaa u loolamaya arintan. Dowladda Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya waxay siisay in 3 goobood oo biyaha Soomaaliya dhacda ay ceelal shidaal ka qodaan. Dhankeeda, Sacuudiga ayaa rajo wanaagsan ka leh in kalluumeysiga iyo shidaalka labadaba ay ku soo biirto, halka Qatar iyo Imaaraadku labaduba ay u degdegayaan sida arintan qayb uga noqon lahaayeen oo ay dhankooda faa'iido uga raadin lahaayeen ama uga heli lahaayeen. Guud ahaan, tan ku soo gabagabeynaya wararka ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda, daawad haday tahay markii ugu horeysay ee channelka soo booqatay ugu soo biir subscribe dhow si share gara saaxiibo badan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, maana Allah.